taageerayaasha xisbiga kulmiye ee Soomaaliland ayaa isugu soo baxay degmada Allaybaday waxaana ay muujiyeen taageeradooda ay u hayaan xisbigaasi. Warbixinta warkaasi Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa inooga soo diray magaalada Hargeysa. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay degmada Allaybaday ee gobolka Gabeley kuwaas oo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada haye ee kulmiye. Dadweynaha oo ruuxaya calamada iyo astaanta xisbigaasi caanka ku yahay ayaa halkaasii waxa kala qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga talada haye ee kulmiye. Ugu horreen halkaasii waxa ka hadlay xubno ku hadlay afka xisbiga talada haye ee kulmiye iyo siyaasiyiin ka tirsan dawladda Soomaaliland. Sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay xubno dadka deegaanka oo sheegay inay codkooda siin doonaan xisbiga talada haye ee kulmiye. Inuu Muuse shan sano ku qabanayaan aaminsanahay bi subhanahu wa ta'ala idinkii. Ma iyo madaxda kale ee reer Allaybaday oo dhan hal fariin baan u rabaa inaan maanta halkan ka sheego oo niraahdo codka reer Allaybaday oo dhan inayna cid kale ku tashan bac badan samaysay. Allaybaday waa meeshii Arabsi xoreysay. Allaybaday waa meeshii Arabsi xoreysay. Waxaan xasuustaa in kubba la kala qoqobay. Waxaan xasuustaa dad badan oo Allaybaday ka soo jooga lafiyiga Arabsada xeega dhexdeeda السلام على رسول الله صلوات الله والسلام على ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن آذي آذي وما بعد علم إياه تضوينا ريال الله يبضي أسنى شرفت إياه كرامة له يسوكو صوبحي يوم موشن يوم مسير كحسب كل مية. وحن آذي آذي وما بليين إياه وفتك بلارم إيسي إيمد بور بيار جيسه gadisan dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka aan ka gudbo, maanta waa maalin qaali ah. Wafdi ballaaran baa isugu yimid degmada Allaybaday, horeyn ma jirin. Baanbaydii baa timid, dadweyne reer Allaybaday oo dhan baa isku soo baxay. Ujeeddada isugeen keenay hadda waa maxay? Ujeeddada isugeen keentay waxa weeye inay lagu quus goyno xusbigii wadani Soomaa noqonayna. Waa la fara badan yahay, ma aynu isku soo noqon doonaa insha allahu. Ha noolaato Allaybaday, cizi iyo sharaf ku noolaada, dadkaygii baa tiina noolaada. Waxaan idiin rajaynayaa guul idinkii ma codaynayo u ogaado meeshu muuda jabnay aan isku dardaarno codkayaad siinaysaano waad garanaysaan intaad siinaysaano dawa muuse biyaha cabdo taahir kama taagna gorgortana uguma jira Allaybaday muuse iyo cid kale. Xusbiyadu way iska iman karaan, waa xusbiya qaran, laakiin kama dhaxayso dadka Allaybaday muuse biyaha codkayga iskale. Saasaynu isku wada ognahay taa idigu dadka soo baxeed noo soo dhaweyseen aad codkiina iyo cududiinu muujiseen awalba idinkoo ahaa reer Allaybaday kulmiye sooca imikana maasha allah maanta si fiican baad u soo baxdeen. Saasaynu ballantay noo tahay, waxaynu ku ballamaynaa inagu insha allah codkeenaeshee waxaan dareensanahay inayna jirin meel lixdii aroornimo ilaa afartii galabnimo la taagan yahay, gaaja ayna jirin, oon awna jirin, cadeed dhibaysa ayna jirin oo la taagan yahay oo la damaashaadayo. Allaybaday unbaa laga eraabaan odhan karayaa. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC Hargeysa.